labada dabaad ka hor ruska ayaa ku dhawaaqay inuu dagaalka ukraine uu isticmaali doono hubka cusub ee laserka ah waxa hubkan uu soo saaray ruska ugu yeeray magaca sadera oo la macna ah hubka guba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn droneska waxaase dhanka kale saraakiisha pentagonku ay sheegeen inaan wax caddayn ah loo haynin arrintaasi halka uu madaxweynaha ukraine wax kama jiraan ku sheegay hubkaas waxa uuna ku tilmaamay inay yihiin oo keliya dacaayad dhanka kalena wadamo dhowr ah oo ay ku jiraan maraykanka shiinaha iyo ruushka ayaa sanadihii u dambeeyay ku howlanaa soo saarista hubka tamarta adeegsada sidoo kalena israa'iil ayaa ku dhawaaqday toddobaadyo ka hor inay ku guuleysatay hub laser ah oo soo ridi kara diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ruushka ayaana la filayaa inuu noqon doono waddankii ugu horreeyay adduunka ee dagaal u adeegsada hubka laserka haddii uu dhab noqdo hadalka saraakiisha ruushku ay sheegeen ee ahaa inay isticmaaleen hub cusub oo laser ah awoodna u leh inuu hawada sare ku gubo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska ee ukraine haysato waxaana hubkan cusub ee lagu magacaabo sadera ay la rumaysan yahay inay ka caawin karaan ruushka inay ka hortagaan sixnadaha hubka ay reer galbeedku uga soo tahriibiyaan gudaha ukraine ayna ugu horreeyaan diyaaradaha droneska waxaana jirta oo shaki badan ku xeeran yahay hubkaas ee ay dowladda ruushka ku dhawaaqday iyadoo sarkaal ka tirsan waaxda difaaca maraykanka uu beeniyey warbixinada halka madaxweynaha ukraine valadimir zelenski uu ku tilmaamay wararkaasi kuwa dacaayad ah balse dhanka kale haddii laga fiiriyo hadallada la xiriira hubka sadera ee uu jeediyey yuri borisov oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka ruushka islamarkaana u qaabilsan horumarinta militariga oo ay arrintaasi run noqoto waxaa la odhan karaa waa kuwo ku yimid juhdi iyadoo waqti aan sida u sii fogeyn uu maraykanku dhankiisa ku dhawaaqay gaar ahaan bishii abriil ee lasoo dhaafay in ciidanka badda ee maraykanku uu bishii febraayo ee sanadkan uu ku guuleystay tijaabadii uu maray hub laser ah oo uu soo saaray kadib markii uu soo riday gantaal nooca loo yaqaano cruiska ama subsonic missile oo ay samaysay shirkadda maraykanka ee hubka ee lagu magacaabo lockheed martin bishii abriil israa'iil waxay sidoo kale ku dhawaaqday tijaabada nidaamkeeda ugu horreeyey ee interceptor laser waxayna sheegtay inay soo ridi karaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska gantaalaha iyo weliba hoobiyaasha iyadoo sidoo kalena duuliyaasha maraykanka marar badan ka cawdeen in shiinuhu uu isticmaalay laserka xiliyada ay dul marayaan badda koonfurta shiinaha sida laga soo xigtay khubarada difaaca iyo shirkadaha warshadaha ee takhasuska u leh hubkan laserka ah waxaa inta badan ka qayb qaata hubkani tamarta wuxuuna si habsami leh u toogan karaa bartilmaameedkiisa isaga oo ka shidaal qaadanaya xoogga tamarta wuxuuna cadowga u keeni karaa indhaha inuu shucaca halisaa kaga furo oo ah nooca layrka laserka ee militarigu adeegsado wuxuuna sii daayaa iftiin xoog leh oo awood u leh inuu masaafo dheer loo isticmaalo si uu indhaha uga cawaro duuliyaasha diyaaradaha dagaalka inkastoo khubarada militariga qaarkood ay sheegayaan in xataa muddooyinkii dambe hubka laserka ah ee horumarsan uusan saameyn badan lahayn balse hadda ayaa la filayaa inuu saameyn weyn ku yeesho goobaha dagaalka maraykanka ruushka iyo shiinaha ayaa ku dhawaaqay in dhammaantood ay ku guuleysteen inay soo ridaan bartilmaameedyo isugu jira diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada cruiska waxaana la filayaa in hubkan cusub ee laserka ah ee la sheegay in lagu tijaabin doono dalka ukraine inuu ka mid ahaa nidaamyadii ugu dambeeyey ee uu madaxweynaha ruushku daaha ka qaaday dhowr sano ka hor oo waxa uu sanadkii 2018 madaxweyne putin uu daaha ka qaaday markii ugu horreysay hubka laserka ah ee loo yaqaano bersfert iyadoo ay la socdeen muuqaalo muujinaya sida aaladani degdeg ah ugu wareegayso oo markiiba uga duqaynayso juhooyin kala duwan taasoo muujinaysa awoodda ay u leedahay inay la socoto bartilmaameedyada socda waxaa kaloo websaytka euro asia times oo ku takhasusay difaaca dhinaciisa uu tilmaamay in khubarada difaaca intooda badani ay aaminsan yihiin inaanay suurtagal ahayn in laserka nooca loo yaqaana bersfert uu noqon doono mid awood u leh oo ku filan inuu burburiyo bartilmaameedyada waxayna sheegeen inuu jeedadiisu ay tahay inuu carqaladeeyo ama dabagalo oo keliya dayax gacmeedka ee ka hortaga hubka nukliyeerka xarunta cilmi baarista hubka nukliyeerka ee ruushka ayaa iyana dhowaan filaysa inay soo saarto jiil cusub oo hubkan ah kuwaasoo ugu dambeyn bedeli doona hubka caadiga ah ilo wareedyo hoose ayaa intaasi ku daray in ruushku haatan leeyahay nidaamyo ka sii awood badan laserka bersfield kuwaas oo burburin kara diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxaana ka mid ah qalabka nidaamka sadera oo 5 kilomitir masaafo gaadhaysa ka soo ridi kara diyaaradaha aan duuliyaha lahayn muddo ku siman 5 ilbiriqsi gudaheed
hubkan cusub ee laysarkaha ayaa noqday mid durbadiiba si weyn u faafay wuxuuna sidoo kale masaafo gaadhaysa ilaa 1500 oo kilomitir wax ka abaari kara kaasoo ka dhigaya mid ka awood badan nidaamka kale ee breastfeedka ee hadda jira ama noocyada cusub ee dalalka qaar haysta inkastoo ruushka iyo shiinuhu aysan wax faahfaahin ah ka bixin hubkan laysarka ah ee haystaan waxaana shirkadaha mareykanka ee Lockheed Martin iyo Raytheon ayaguna tafaasiil ka bixiyeen sida uu yahay hubka laysarka ee ay haystaan taasoo shirkadda Raytheon ay sheegtay in hubkani wax badan ka tarayo howlgalka militariga iyo difaaca waxayna muujiyeen in tiknoolajiyadan tamarta ku shaqeysa wax badan ka sahlayso ogaanshaha khataraha soo foole iyadoo ay la soconayaan dhaqdhaqaaqyada cadowga iyo nidaamyada hawada sida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn gantaalada iyo weliba madaficda waxaana xusid mudan in shirkadda Raytheon oo ah tan saddexaad ee ugu weyn ee soo saarta hubka Mareykanka ay xaqiijisay in 2019-kii ciidanka cirka ee Mareykanku ay adeegsadeen nidaamkii ugu horreeyay ee hubkan ah waxa uuna nidaamkaasi watay magaca Helios oo waagaas ka gudbay in ka badan 18,000 oo saacadood oo si xiriir ah ugu shaqaynayay shirkadda kale ee Lockheed Martin ayaa si rasmi ah ciidamada badda ee Mareykanku u shaaciyeen inay soo rideen gantaalaha loo yaqaano subsonic cruise missile waxayna shirkaddu sheegtay in tiknoolajiyadeeda ay maanta diyaar u tahay inay iska difaacdo gantaalada yaryar madaaficda hoobiyaasha diyaaradaha yaryar ee aan cid wadin iyo doomaha yaryar ee weerarka ah iyo baabuurta gaashaaman shirkaddan oo lagu tiriyo soo saaraha ugu weyn ee hubka Mareykanka ayaa nidaamkan cusub ee laysarka noociisii ugu horreeyay ee ay soo saartay waxay ugu magac dartay Aladdin waxayna kaloo Lockheed Martin haatan ku hawlan tahay sidii kor loogu qaadi lahaa nidaamyadan oo laysarkan si siman u burburin karo bartilmaameedada dhulka hawada iyo badda sida laga soo xigtayna wargeyska Mareykanka ee Naval News soo ridistii gantaalka nooca cruise-ka oo qayb ka ahaa tijaabooyin dhowaan uu maalgeliyay xafiiska cilmi-baarista badda ee Mareykanka ee hoostaga ciidanka Mareykanka ee xaruntooda tijaabadu ku taalo New Mexico kaasoo weliba madaxa cilmi-baarista badda sareeyagaas Laron Selby uu ku qeexay in hubkan awood u leeyahay inuu wax ka beddelo dagaalada mustaqbalka iyo howlgallada dhinaca badda maadaama ay siin doonaan awood dheeri ah maraakiibta dagaalka hubka laysarku wuxuu ku kordhin doonaa taatika cusub iyo in si degdeg ah howlgalka ciidamada baddu ay u soo afjaraan ayuu sii raaciyay hadalkiisa sidoo kale waxay nidaamyadani bixin karaan saadka maraakiibta iyo shaqaaluhooda maadaama laysarku aan u baahnayn shidaal oo uu ku shaqeeyo koronto taasoo ka dhigaysa mid ammaan ah oo aad u qiimo jaban waana sababta ay wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka muhiimadda koowaad u siisay cilmi-baarista dhinaca hubka tamarta oo ah mid ka mid ah meelaha muhiimka ah ee tiknoolajiyadda wasaaradda difaaca sanadkii 2014-kiina xafiiska cilmi-baarista badda ayaa si guul ah u tijaabiyay nidaamka hubka laysarka ee saaran markabka dagaalka ee USS Bones xilli uu ku sugnaa gacanka Beershiyaanka haddii aynu taariikhda dib u milicsanana Shiinaha ayaa tan iyo bilowgii 1990-kii bilaabay inuu soo saaro hubka laysarka kaasoo noocii horeeyay ee loo yaqaanay SM-87 markii ugu horreysay la shaaciyay 1995-tii looguna talagalay inuu wax ka bartilmaameedsado goobaha dhow ee u jira masaafo dhan 2 ilaa 4 kilomitir sidoo kale ruushku waxa uu bilaabay barnaamijkiisa hubka laysarka 70-meeyadii isagoo uga dan lahaa hubkan inuu u adeegsado diyaaradaha dagaalka ruushku waxa uu ka shaqeynayay hubkan laysarka ah tan iyo waagaas maadaama tiknoolajiyadda laysarku waqtigaasi lahayn awood badan oo wax burburisa Mareykanka ayaa hubkan laysarka soo waday muddo dheer laakiin isku daygii ugu xumaa waxa uu sameeyay 2002-dii kadib markii uu tijaabo bilow ah ku sameeyay nidaam la oran jiray YAL-1A waxaana ujeedka laga lahaa hubkan uu ahaa inuu soo rido gantaalaha balistiga balse 2011-kii ayaa la laalay barnaamijkan maadaama uu kharash badan ku kacay mashruucaasi waxaana gabi ahaanba la tirtiray barnaamijkan sanadkii 2014-kii